hambalyo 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 idaacabelle waawa imtaqana idaacayinka ugu horeeyo hadana ayadan ku xiranahay waana hambalyeena laba tan jirkeeda ilaahay imtaqana maxan kora kor allah ka dhigo akas bashan shaqo waxaan ku xasuustaa imtaqana qumana aan ka dhigaysta badana qumana waawa waxaan ugu hambalyeena shabelle idaacad jirta waay waawa maxan kora hada idaacadeena waay adana idaacadii ugu horreeyay soomaaliya medeen waaybo waa loog yahay intaasaan ugu hambalyeena walaalkey aad iyo aad waa tay u qaadaba iyadaa qaadayba mataqaana maxaan ku rada inay qaadayba aan ogahay aniga yaa waxa waaye mataqaana idaacaha kale kulle iyadaa ka qaaday ha koobka iyadaa ka qaaday waa la socdaa waa la socdaa waan u hambalyeynahay idaacadda shabeelle idaacadda shabeelle waa u hambalyeynahayaa aad baan uga hambalyeynahayaa waana dhegaystaa idaacadahan dhegaysta ayay ka mid tahay marka idaacaddaasu waa idaacad aad u wanaagsan weeye way fiican tahay marka aad baan ugu hambalyeynaya idaacada badan baad ka fiican tihiin laakiin idaacaduhu hadda idaacadaha soomaaliya ka jira hadda waxay weeye waddanka dhibaato badan bay ku hayaan idaacadaha localka laakiin shabeelle kuma jirtayaa bismillah anoo magacay ku bilaabaya muniisfani waxaan halkan uga hambalyeynayaa idaacadda shabeelle oo maanta ay tahay sanad guuridii labaatanaad waxaa la yeeku ninkoo jaro hambalyo magacay waa cabdita maxamed guure waxaan joogaa magaalada muqdisho aad baan idaacaddan ugu xirnahay aad baan ugu hambalyeynayaa idaacaddan haddaan hadda aan ka warramo waa idaacad shan sano noo soo martay wanaag afar sano ka horeysana xumaan badan loo geystay waxaan aad ugu hambalyeynayaa in meesha ay dowladda ka xuntahana ay ka dhaliisho meesha ay ka fiican tahayna ay ka faaniso wallahi shabeelle waxaan ka dhegaysan jiray dhiirigelinta ummadda kicinta shicibka ay ku kiciso in nabadda ay tusto iyadoo waxyaalo badan dalka wax ka soo qabatay idaacadihii ugu horreeyay ahayd mushkilo badan iyo dhibaato badan la soo kulantay lixdime waxaan leeyahay lix kale sii jooga waa maalin ummadda soomaaliyeed iyo idaacaddaanba qaali u ah yaan leeyahay waxaan leeyahay hambalyo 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 jir oo joog baan leeyahay idaacaddanada soomaaliya ha noolaato waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeedna shabeelle hala dhegaysto shabeelle magacaygu waa cabdiraxmaan cabdulaahi aadan anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka iyo dhammaan shaqaalaha beerta banaadir waxaan hambalyo u dirayaa raadiyaha iyo tv-ga shabeelle oo labaatan jirsaday waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waxaad tihiin indhihii bulshada waxaad tihiin tv magac iyo maamuus kule bulshada soomaaliyeed waxaan leeyahay mar walba guuleysta hormara waxaan rajeynaa insha allahu tacaala labaatan iyo afartan iyo lixdan ka badan inaad jiri doontaan hadduu ilaahay iraado waxaan leeyahay guuleysta waxaad tihiin tv la hubo bulshadana u soo tegay war xaqiiqa iyo arrimaha bulshadana si gaar ah xoogga saara waxaan leenahay guuleysta dhammaan shaqaalaha tv-ga shabeelle iyo raadiya waxaan ugu hambalyeynaa labaatan jiradii shabeelle tv ee maanta dabaaldegaysa oo ah lixda mey waxaan leeyahay hambalyo shabeelle jiroo joog magacayga deeqa cabdulaahi maxamed waxaan ku hambalyeynayaa baarinta shabeelle oo maanta soo guurida labaatanaad iyo shaqaalaha ee maamulka ku hambalyeynaya sorguuri labaatanaad taariikh mareyso hambalyo hambalyo marka hore waxaan salaamayaa tv-ga shabeelle waxaan kala qayb galayaa hambalyadooda tv iyo raadio marka bismillaahi raxmaan raxiim marka hore waxaan salaamayaa tv-ga iyo raadio shabeelle waxaan ugu hambalyeynayaa labaatanka sanay jiraan waxayna u sameeyaan dadka warar hufan oo cadaalad ku dhisan tahay oo maxadan qurux badan oo dadkuna ku nuursadaan oo dhexdhexaad ah waa tv-ga khaasa ee dhexdhexaad ah ee soomaali leedahay meel kastoo joogto shaqaalahooga iyo guddoomiyahooga iyo agaasimkooga noonu hambalyeynaya labaatanka sano jiraan waxaan leeyahay jiroo jooga shaqo fiican weligiin boona taageersannahay tv-ga cadaaladda khaasa een aragna weeyaan warbaahinta koowaad maxaa la yidhahdaa xaqiiqdii aan dhihi karno waa waxay buuxisay kaalintii warbaahineed ay buuxisay aan dhihi karno runtii dhan kastaba shabeelle maxaa la yidhahdaa sidoo kaleto waxay ku shaqaysay maxaa la yidhahdaa dhibaatooyin fara badan marxalado fara badan ayay soo martay iyadoo caqabado fara badan xataa ay ka soo gudubtay oo la taaban karo runtii sida tii soo martay maxaa la yidhahdaa saan u malaynaayo maxaa la yidhahdaa shan iyo tobankii meelahaas adii iyo afar tobankii labada kun shan iyo tobankii meelahaas dhacdooyinka faraha badan ee soo martay way ka soo gudubtay runtii runtii horta waxaan leeyahay lambar wan hambalyaa leeyahay hambalyo
ومركان وقانجر وحتى وين أفتبرنتي شبل وحن وبقادنا يا شقادة وناكسنا أطوه سان شعب كين الصوماليات وأطوش غير سان محل هذا نبات هذا يكلل كجرو أطوش غير سان همبل يا ذن لا يهاي وحكلتو أن إذا كبقادنا إن أط ودان شقادة أط وناكسنا أط ودان بوحين إنسان كالن تي لاقا بحنا معنا تي في يو ميديا أنت بلاقا بحنا سوى كلاتو محلي رادا دورة نسكة الصوماليا قبل واحد قبل واحد لأكا قاطي ومهسنتين همبليو همبليو بقول كيو بقول همبليو أرتو هلك معا وقم أحد علينا يا بعض شبال فرصة ميقان ندا مامو الكسر يو ملكي لاي حبا شبل waxay ka mid tahay idaacadaha ugu maarkta faracad Soomaaliya wararkeedana dad walba waa aad bay u xiiseeyaan waxaan leeyahay hambalyo 20 years 20 sano jirsatay marka halka waxaan mahadcelinayaa magacaygu ayuub siraad maxamuud waxaan halkan hambalyo wadariya radio shabeelo oo maanta 20 jirsaday 6 damay ku aadantahay ما شاء الله وحن ليه همبليا همبليا رنتي وحواية راديو سيادي أدوكو شقيني دالك كاسو قيبوين كاقاتي ديبو ديسك دالك هادي اي نقطة بلعدة هادي اي نقطة محانكورة داية إن اي سوقود بيان حق لوو كالسونان كرا ما شاء الله وحن ليه هاي شقالها قروح دبادن اي كشقيا راديو شبال وحن ليه هاي سند قروة وعنان ليه هاي والا باتن سجرسين إن شاء الله وحن رجينا وقت قروح بدن اي وايا قروح بدن إن شاء الله آدي آدي يعني كوكول دبال دقيا مالنتينا ومال آدي أدنوغوين وحن ليه هاي قوليستا damaantii siqaas waxaan u salaamayaa cameramanka guuleysan kuliye anoo magacay kubra sabri mad maxmuud halkaan waxa ugu hambalyeenaya idaacad shabeelo oo maanta u tahay sanad guriday 20aad waxaan ilaahay kun ko jeer hambalyo aan aadi aad ugu hambalyeenaya markowaad sheegad ka doorbaahinta shabeelo sid wanaagsan ee bulshada ugu adeegayso waxaan leeyahay shabakad doorbaahinta shabeelo waa shabakad macnaha fac weyn oo macnaha bulshada dhaxdeedana magac kuleh intaas aan wixii ku gaartay wax kala ma aha waxa weeye samirka shaqaaleed ee maamulkeeda ee macnaha ee dadka ayay intaas ayay kula soo gaareen samir ayay kula soo gaareen ayaa dhigi kara marka waa waan baleeynayaa sanad guurada 20 sano jirsatay waxaan leeyahay shabakad doorbaan shabeel jiro joog ayaan leeyahay ama aniga magacaygu yahay xamdu umar cali waxaan halkan uga hambalyeynayaa raadiya shabeel sanad guuradiisi labaad waxaan leeyahay 20aad hambalyo hoos halkeeda ka sii wada dadal waan dhamaan hambalya dhigi lahaa waxa ka dhigaysana wararka oo maxaa lahay dibadda iyo gudahaaba ani hadda facebook ina beedkiisa waa daawada waxaan kala socdaa wararka awla magacaygu waa anisa waxa uu hambalyeynayaa tv ga shabeelay maamul shaqaale sanad guuradoodii 20aad hambalyo hambalyo meesha ka sii wada anoo magacay ku bilaabay maayid xasan لعش شبل ما تسن قرستي أو هم بليان شقالة شنت قولة الراديو شبل أدي أدم وفر حسن هاي راديو شبل وانو هم بلينا يا أنا جو أبو الحنة ما شاء الله شقالة إمام ملك وي محسنين حتى شقالو إمام ملك وي محسنين شنت قولة لواتنات ما يسمون على هاي راديو شبل أنا مقعد كبلا بايو وبح نلقى محوق هم بلينا يا إذا عد شبل iyo maamulkeeda iyo shaqaalaha sanad guuradoodii 20aad waxaan leeyahay hambalyo hoosha meesheeda ka sii wada ma sha Allah shacabku shaqo fiican u heystiin hambalyo hambalyo barar tayo leh ma sha Allah xaqiiqo ku saleysan shaqaal hufan oo firfircoon ma sha Allah hoosheed meesheeda ka sii wadaan leeyahay ma sha Allah hambalyo shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha